waxaan ku bilaabayaa taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta waxay shaaciyeen in gacanta dawladda uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo tan iyo bishii September ee sanadkii hore ee 2019 ku jiray gacanta dawladda. Cabdirashiid waxa ay ciidamada booliska Soomaaliya ka qabteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxana mar la soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo wixii markaas ka dambeeyay la waayay wax hadalhayntiisa haya waxana hadda ee booliska Soomaaliya maanta sheegeen in gacantooda uu ka baxay qoraal ay Twitterka soo dhigtay taliye ku xigeenka labaad ee ciidamada booliska Soomaaliya General Zakiye ayaa waxay ku sheegtay in uu baxsaday Cabdirashiid Cabdinuur Janan oo ah wasiirkii amniga Jubaland ayna ku raajoogaan ciidamada booliska Soomaaliya. Ma jirto faahfaahin inta dhaafsiisan oo ay mas'uuliyiinta amniga bixiyeen. Xiriir caawa la sameeyney waa ay suurtagal weysay inaan helno. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidaas oo kale waxaan la sameeyney xiriir arintan ku saabsan waa in hagaagi weysay inaan wada hadalno. Dhanka Jubaland waxay sheegeen inaysan war ka hayn nolol iyo geeri Cabdirashiid Janan ayna ka warsugayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku ogaayeen. Jubaland waxa ay iska fogeeyeen in ay ku lug lahaayeen ama ay wax ka ogaayeen baxsashada Cabdirashiid Janan. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ee Soomaaliya ayaa laga soo sheegay in caawa xaaladeedu ay ka jirto mid kacsanaan ama jawi kacsan, waxaana meelo gaar lagu arkayaa ciidamo. Warar aan la hubin ayaa sheegaya in magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose laga yaabo in caawa saqda dhexe uu ku aadan yahay Cabdirashiid Janan, oo warar ay sheegayaan in uu badda ku safray. Laakiin xaqiiqada warkaas Kismaayo waxaa ku sugan wariyaha ida Cabdimajiid Cabaas Aadan. Cabdimajiid, iga waran Jubada Hoose, gaar ahaan Kismaayo, waa noocee caawa? Aad baad umahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Tan iyo markii General Zakiye taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ay shaacisay in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo muddo ku dhawaada 4 bilood dowladda Soomaaliya u xirnaa isagoo markaasi laga qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, kadib waxaa markaasi hadalhayn badan ay ka dhalatay hadalka General Zakiye ay ku sheegtay in Janan uu markaasi ka baxsaday xabsiga, iyadoona markaa magaalada Kismaayo caawa guud ahaan ilaa iyo gelinkii dambe maanta laga dareemayay hadalhayn arrinkaasi ku aadan, iyo sidoo kale xasarad oo ay markaasi dadku ku kala sheegayaan haddii ay noqoto mas-uuliyiin, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubaland oo ay markaa ku kala aragti duwan yihiin baxsashada Cabdirashiid Janan, iyo sidoo kale kuwana inay ku sheegayaan in Cabdirashiid Janan uu markaa nolol iyo geeriba aan gacan lagu haynin, iyo sidoo kale dad isagu agdhowaa ay xaqiijinayaan in laga yaabo in magaalada Kismaayo uu soo gaaro, iyadoona markaasi ay ku sheegayaan in dooni uu kusoo safray oo iyagu xaqiiqda ay hayaan ayay sheeg. Laakiin xaqiiqda dabto aan anagu hayno kiyanayn ahaan waxa ay tahay markaa in guud ahaan magaalada Kismaayo caawa lagu daadiyey ciidamo badan, kuwaasi oo markaa aad umooday in ay heegan buuxda ay ku jiraan, iyadoona mas-uuliyiintii ugu sarreysay Jubaland aysan arrinkan ilaa iyo haatan ayna ka hadlin. Laakiin ha yeeshee ay warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan dhinaca mas-uuliyiinta maamulka Jubaland. Goobaha la xusi karo oo ciidamadu joogaan Kismaayo waa intee? Goobaha sida gaarka loo xusi karo sida aan warar madax banaan aynu ku helino ayaa waxa ay sheegayaan in dekedda weyn ee magaalada Kismaayo caawa ay buux dhaafiyeen ciidamo ka tirsan nabad sugidda Jubaland, iyo sidoo kale kuwa booliiska Jubaland ayna halkaasi joogaan, iyadoona markaasi ay shacabka ay arrintaasi ay aada u hadalhayaan, hadallo kala duwanna ay markaa ku sheegayaan in wasiirka iyo sidoo kale wasiirka in dooni sida ay ku soo xiran doonto dekedda, iyadoona markaa mas-uuliyiinta kale ee Jubalandna arrintan oo ayna xiriiro kala sameyno Xuseen ilaa iyo haatanba aysan ka hadlin oo aysan telefoonka naga ka jawaabin. Cabdimajiid, xubnahan aad la hadashay ay yiri waxa uu imaan doonaa Kismaayo oo doon buu ku imaan doonaa, wax war ama kaasiya ninku dee maxbuus buu ahaayee? Sidee ayuu Muqdisho uga baxay? Sidee doon ku raasaday ee ku soo qaaday Kismaayo ku soo aaday? Nin nabadgelyo intaa la ekaystama ahayn, war ma kaasiyeen siday suurtagal ku noqon karto? Arrinta Xuseenow aadka la isku weydiinayo ayaa waxa ay tahay in Cabdirashiid Janan dhowaan dowladda Soomaaliya ay xirtay mar qurana uu kasoo hor muuqday maxkamadda, ha yeeshee ilaa iyo haatanna aysan jirin dowladda Soomaaliya in markaa Cabdirashiid Janan kiiskii loo haystay la baabiyey iyo in kale. Laakiin su-aalaha inta badan la isweydiinayo haddii ay noqoto siyaasiyiinta ee reer Kismaayo
iyo sidoo kale dadka markaas siyaasadda Jubaland iyo tan federaalka aad ugu dhundaleela ayaa waxa ay ku sheegayaan in kiiska ku saabsan baxsashada aysan meesha ku jirin oo ay dowladda iyo Jubaland ay arrimahaasi ay kol hore ay ka wada hadleen oo sidaana Cabdirashiid Janal lagu sii daayay aysan jirin wax baxsasho oo markaa xabsiga uu ka baxsaday. Hadalladaasi iyo kuwo kale oo badanba waxaynu ka helaynaa saraakiisha Jubaland iyo sidoo kale dadka siyaasadda aadka markaasi u falanqeeya, iyadoona markaasi ay arrimaha noqotay mid caawa laga hadalhayo ee guud ahaan Soomaaliya goobaha baraha bulshada magaalada Kismaayo aad looga hadalhayo. Dhinaca gobolka Gedo ee ila xog hogaala oo markaa qoyska uu kasoo jeedo Cabdirashiid Janal ayaa iyaguna dankooda waxa ay markaa inoo xaqiijiyeen goor dhow aynu la xiriirnay in markaa Cabdirashiid Jananba aan nool iyo geeriba aan lagu hayoomaasantahaycabdimajiid gacanteedu ka baxay sida ay wararka iyagu ay noogu xaqiijiyeen oo ay u sheegeen. Laakiin dhinaca kale mas-uuliyiinta Jubaland ayaa ilaa iyo haatanba waxa ay tahay mid saxaafaddu ay ka warsugayaan. Cabdimajiid Cabaas aadan wariyaha Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose ayuu kaasi ahaa saaxiibeel. Gordho, waxaan dib ugu laaban doonaa isla Kismaayo warar kale ay ka imaanayaan, laakiin waxa ay su'aalo badani ka taagantaha sida ay suurtagal ku noqotay in Cabdirashiid Janal uu ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho sida ay booliiska Soomaaliya sheegeen. Waxaa sidoo kale tuhun la gelinayaa in Cabdirashiid uu baxsaday, waxay wararka qaar sheegayaan in suurtagal ahayn inuu baxsado, laakiin wadahadal lagu sii daayay kadibna ay dowladdu u rogtay ama ay ka dhigtay in uu baxsaday. Cabdisalaam Guuleed oo ah taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa arrintan ka hadlaya. Waxaan dhihi karaa horta waa oo mystery ah, yani wax oo aan la caddayn karin oo aan jidna lahayn, fahankeeduna mugdi weyn iyo iyo ku jiro. Waxaan kala cadayn ayaan dhihi karaa. Haddii aan hore u sii galana waxa weeyaan Cabdirashiid Nuur Janal, waxaan u malaynayaa hadda ka hor dowladdu waxyaaba badan oo isku laalaabanaya ayaanu ka maqanahay ninkan uu dambiile yahay. Haddana waxaan maqalnay in la cafiyo ninkii la iska sii daayo xamar yimid oo wax dambiye lagu haysan oo la fasaxay. Haddana waxaanu maqalnay in la xiray oo airborka Muqdisho laga qabtay. Waxyaaba marka cajiibka ah runtii xusida u baahnaa waxay tahay in la soo xirana waxaa noo sheegtay taliyaha ku-xigeenka booliiska General Sakiye ayaa noo sheegtay inuu fakadan isla sheegtay. Marka lagu qabtana anagu marka hore runtii ma umada looma soo bandhigin sababta loo qabtay iyo marka lasoo qabtay iyo dembiga lagu haysto wax weyn oon ka ognaha ma jirto iyo meesha lageeyey. Haddana fakaday iyadu de bulshada maaragtay oon ka ahayn qaab Soomaaliya ka imaanayso ma garanaysa. Marka waxaan isleeyaa meeshaas ku jira oo runtii u baahan in la kala cadeeyo dowladda Soomaaliya ay qaab dowladda u dhaqanto wuxuu waafakaday, waa qabanay, waan deginay, waan caafinay, wax ka weyna looga fadhiya. Waxaan filayaa inaa xog badan ka hayso xabsiyada Soomaaliya ku yaala. Cabdirashiid Janal oo wasiir ah oo aad loo ilaaliyo sida aan filayno, xaggee ayaa la filayaa inuu ku xirnaan karo oo ka baxsan karo? Ma xabsi mise meel guri oo lagu hayay? Maxaa la filayaa? Waxyaabaha aan runtii ogeyn ay ku jirtaa dano hadda kasoo qabo dadkaasi isluu xiray sida Xasan Daara Weyso oo kale iyo Abu Mansuur Roobow oo kale iyo maalati ninka isaga iyo guryihii ku xira intaan ka warhayna. De markii hore waa laga yaabaa kulligood waxay soo wada maraan oo la wada geeyay Habar Khadiija la wada geeyay sidaan la socdo meeshaas oo lagu kabacdiina. Waxaan umaleynaa godka Jilcu qaarkood baa lasoo marsiiyey, laakiin xogaha qaar beyada Janal Cabdirashiid oo kale guri lagu hayay inta kale oo ayana dhinac socod bulshada dhexdeedana aan ka maqlayo xoga aan xiriirana aan ka helayna waxay yihiin inay laga yaabo arrintan siyaasad xagga qabiilkiisa iyo deegaanka uu kasoo jeeday iyo dowladda dhexe wax ka dhexeeyo isdhaafsi dhexe inuu jiray oo laga yaabo dee qaab sidaasa inuu ninkaana hawsha ay ku lug leedahay. Laakiin waxa muhiima waxay tahay hadduu dambi lahayn dowladdu way sii dayn kartaa, maal cadeey bay sii dayn kartay, hadduu dambi leeyahayna maalin bay maxkamad u keeni kartay. Laakiin qof mas-uul oo intaas kaayo la xiray oo la eedeeyey
وفك هذا يوال لو يرتع سجد أنه ما جرتوا سمع هذا هي مستقبلها نقد وين بقى كجرا دولة الصومالية هنا كجرا كفن تاس مركز هيسي الحبس كوا هيسي وايقفك هذا يدي ده واحد موجود هيسا من ترى لين هو أمريكا رأيناه إناد حب يو مالك هي حلب وهاسته إناد قف الدم بواسطه أنا ونكر وادم بيلا مليه ودم بيجي سموه لكن القف نوع عصب هذا يوهان رجيني إن أنا الحوق يا ود وقوب بناطول ساردون إنه فكري تنقلي أنا معانا تبغى يو بشي هذا بشي اللي صار دافع وأنا ما شباب يود كلو دل يو مار تكوحه كنا حبس دائم بحبس قد حكف فكري لكن يو حلم الله سنين سو ترى يان وافق هذا دولة حق إذا كمقلة إنه أنا ما لنا إني فرصة مهمة لكن أي سوء فكشاه نقاب ونقف الوسيدة هي لكن أنا لكرا كرينيتا داد بضان بسيدة كما واجهت وحي أميسينهين إن هشيسيو إلي عكران أما أرهما سياسة داد أهرنتان فوضين كرتي هادي دعضو إن أرهما سياسة داد بأي صوب وهيدو لفوضي محاكا دالان كرا ما داما ركلا بأي حرينهين ننكي أو دنبيلوغو إذيو محكما لصارين لسيدة أيو محاكا دالان كرا بدلاياهي دادكي هوري دادكا ان هادا كسوق مقتار روبو يو حسن داهري وكب بدلايو نمان كاسوان نمان ان حسن داهر ميدوان من ارقا كسكم داهاي مقتار ناهي انا بحسو كم داهاي انك استوب مركي تنبادا انو دلالو وقاواني سيارة كالالو وقاتل مقتار روبو وقالدي مركي من نسو اسكي سيجي ميدو ان دوب سيدي سو مراشا حايو سياسة بلو سوحري ان اسوغل دي كان لا سياسه با لو سو خري دبل لو اسكا غدو وي هلا هبا مليسا ان حدي ما كان لا سي داي او ارما سياسه ديو مارتا قيسكيس يو ان قديم يو وحيابه كان لا لو سي داي ان دتكي كلا لا نفتو سؤال دال اسكا وي دي كرا قديم لا كرا سؤال اسكا وي دي كرا ان وها ماركا مهم كا وهي تحاي قف كان سو خرتي حدا متان كرا واي غفكري ان نوح من لا سي دي ما كان وتو waxay sheegaysaa in dowladnimadu ay ku qasbay martay qof ku tahay ay maal ka dhac ku tahay qofka raftiisana maal ka dhac ku tahayo waxa dambi ugu haysan ay ugu caday hadaan dambi ugu hayna qiro ana diga qalbadeen baa qofkii su'aasha oo u bii karaa ay tahay marka waxa ma laysaa dowladdi in nooc wax iska ciyaara ciyaarayo deen karaamadii iyo martay mas'uuliyadda dowladnimo dhanba u qaatay waxyaabo iska fadfuro tan waa laga rafaqay hela qabalo maanta hayna deemar kaleysa waxaan ka sii aswaal laga qorsheen yahay way hadii ay dhacday inuu ninka hadda baxsaday sida dawladdu shaacisay horan niman shabaab ay u baxsadeen xabsiga dhexila hadda la laayahay waxaan ognahay in xabsiyada Soomaaliyeen ay ku jiraan rag badan oo shabaab qaar dambiye kale ku eedeysan maxaa iman kara hadii ana xaaladu wax laga bedelin ee runti dawladda xagga amniga marka aan ka eegno een waxa doqtay taadiyo badan iyo maareeytay in saluug badan iyo dhaleel aad u tiro badan oo miisaan hor istaa soo kordhay deesanayna soo dhaafay haddana xaaladdu badee marka hor soo dhaafay meesha mas'uul jooga amniga dawladda Soomaaliya maanta ay ku aadalay maray oo qaranaysa hadii marka xabsiyada laftoodi laga fakarayo oo baahartig meeshii wadnaha ugu amniga ciidamada dambiyada ka soo xirtayad fulis iyo qofun iyo maaratay ka tiyanad iyo maaratay jeen la ganjeel ka meeshii isku xiran oo qaafa kaday waxna ugu hadlayaa ma jiraan marka waxaan ismeeyahay ama waxa bilaawday in musuqmaasuq aad u weyno maxabiistii la garanayo oo dadka madaxda ahay gadanayaan xabsiga ka ahay ama waxa bilaawday in maaratay ان ضحك علي دولتي شباب كيف بدنك اوكي هلا كغار يوم ما انت وحي لا ربا لا دحسن اي كرو دولتي تبع سنان يا ابو سنان يا جلع سنان بباشك موت برك اسكو حل لا ان ان كان سيره ترى امه في الصومالين كسو كردي سو بين نوريسا ان حبسين بين نغرا بوخامو قفكو اسكا اسكا تغو دان لو وانا قانا حبس دحه ان وان مير اد وانا اد لو نولا دان ادق تاي لا دحسدان ادق تاي marka qofka ka tagay ma ma suurta gal ee ma aanan igana maqlo qaraa aad u qaranaya absoo inta xayn daar uu leeyahay ku qaan qofka inuu baxsan een qof masuul oo sida hadda xasan daar oo soo kalada masuul iyo ninka oo kalane oo meel ku xiraayo guri ku xiraasho guri oo ciyada dul saaraada uu iska tagane ayadana ayadoo aanan ogeyn sababta ay samuuqan ayuu isku wax la qasan kara marka dawladdu inay dadka maskaxdeedana ixtiraamto iyo aqalbood iyo fahamkooda inay ixtiraamto een ogaatada maalinka staadalkaana oo ayada qiimo dhac ku yeeshay hadda ku yeeshay kalsoonida ummadii u keenay
عبدالسلام قوليد واحد اللي يكونين كي هوريه أدنى بسوقد يسردون كغران كصوماليد أيو كاسيها أو إلا فلقيني بحث الشدي البوليس كصومالي الشيغان إنو كبحث دي وزير كي أمن رجوب لان عبدالشيد